u sheegaya si degdeg ah hadii maxay ahayd waxyaalaha aan ka shishikiyay baa jira hadii waxyaalada si degdeg ah loo reegleyn waayo oo loo hagaajin waayo jawaab kulul baan halka ka soo bixinayaa anuu aan ii sheegay anuu Fawzia af Cas Ismaaciil islaanka gabatama laacbiisu caddeeya runtaan ka hadlaa dhumanayo madaxa ku muuqda iisoo garbax waxaan u sheegayaa dadka wararkayaga intay gureen u geeyay annagana iskee ka dhigaya dadka iska dhigaya annaga inay nala tolka yihiin nin walba qolo walba qolbay leeyihiin iskala kaaya dhigaya ee wararka guraya ilaahay waxaan uga baryay calaamad degdeg ah ka muuji midda labaadna haddii ay ya joojin waayaan hablaha yar cawradaha iyo inamada tolka ay wararka ka gureen banaankan soo dha waxaan u sheegayaa haddii maxay ahayd uu qofkaasi joojin waayo dhibaatada uu ku hayo dadka maxay ahayd inta qolalka loo sameeyey dib codadkooga loo gurayo ee lacag lagu doonanayo ama weji lagu doonanayo kale annaga cid wax nooma hayso cidna kama baqayno halkaasaan u soo badheennay dadka tolka ee wararka laga gurayana haddii ammaanka loogu dadaali waayo ya wallaahi halkaasaan soo dhigaya dadan faa'iido lahayn oo dhadhan lahayn ya geed hadhweyn baan maqli jiray geed hadhweyn ruwaadaha joojiyaan geed hadhweyn ruwaadaha joojiya waana isogaya qofka hadalkaygaas ku socdo mar dhow adoo qaawan maralka ku soo dhigaya ummadoo dhanna waan kuu bayaaminayaa wax alla waxaa tahay azad ay qofan xishoonayn baa tahay akhlaaqan lahayn baa tahay edaban lahayn baa tahay oo tolkii ku meeraysanaya laakiin waxaa tahay iyadoo sida sirooga lagugu soo laaqay iyo lagu waraabinaya ay dadkana mucaaradkana lukula joog maxaafidkana warka u gur farid ku soco waad fiican tahay ay dhakaad isku haysataay inaa lagaa dhaka badan yahay ama lagaa caqli badan yahay dadka ma moodaysi cidna kaama baqayso cidna kaama waa lagu dhowraya waalida qaarkood hadday ku haysatana dee dhakhtar baa la tagaa qofkii habaar qaba isaga habaar qaba doqoni baa la yidhi nina garan iyo tolkeed iyo ku meeraysata tolkaa laguma meeraysto tolkaa laabtaa loo garaacda haddii kale si caddayso sida kuwa yidhi annagu halkaasaan wax ka aragna hore u gal hay dilaal qaatacaldariiqa noqon qofku waa inuu caddaysto waxa uu samaynayo waan ka hadhaynaa hay maalinta lagu soo dirina boqolkaagaan qaadanaynaa laakiin annagaa nagu meeraysan wixii tola waa tol hablaha cawradaha ee kolbar qori lasoo dul dhagayo ee la minaasaynayo ninka joojin waayo waad sog tahay ayahon masiibo degdega iyaa kugu dhici doonta ee daqanka cankana baruurta ku cunayo ina maqaan ee xerta kasoo dhex kacay u gurayo warkow waad soogtaan kuuri ay rag ku garaacana way joogaan magaalada dhexdeeda ay rag ku garaaca way joogaan dhumanayow dhabarkaa ku muuqda xinkaagaad yarayn weyday cawradii baad ku gaftay annagii waaweynaa baad nagu gaftay ay kolol laataa ay codadka aad guraysid ead u qaadaysid war maxaad ka heli war maxaad ka heli maxaase habla cawrado oo tolkaaya aad banaanka usoo dhigood u qaaqaawin maxaad ka heli balii sheeg markaasaad anigu aha haye imika hadli maayo gadaal baan u dhigtaan kuuri si degdega codadka halkaa lasoo dhiga haddaad ka qaadi weydo ay toddobaad qaadato waxaad iga sugtiin reer jabuutiyo intii damiir leh ee caqli u saaxiibka caafimaad qabta caqligoogu caafimaadka qabo qofku uu yahay inaan halkaa soo dhigo wallaahi oo billaahi hay oo beenaalo oo munaafiqo khaayina oo qiiqa isku qarnay halkaasaan soo dhigay ilaahay baan ka baqaya aan cidna kama baqayo waxna kama dhowrsanayo waxmaana iskuma ogi laakiin qofka adigana kuu sheekeeya baa la yidhi kaa sheekeeya hala sheekaysan kuu sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekaysan ilmahayagaan moodayno walaal baan moodayn waxaan moodayno tol hablihii cawradaa diirka ka saaray shuuf calaa haada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ये पंगुड़ी थारी रे हेरियो में मारा मोर बोले waana kuwaalisa umu odhan isagu waadi waashaye waa waxaad ka heshid waa waxaad ka heshid waa waxaad ka heshid safiyowni dadkooga ku meeraysanaya
التركي كواش Hehehehe